بس صدقني يلا بس أنا هاي قاعدة تهلكن كسومالي قلب داون لفاي دجان كاسك يا حرينيان هذا ويتوبي حق كويس السنة ضبطن إنك بدن لحي لو تنسل ستو سعيو سعوتي حبضة وحنا جيريو ديكم النال نفتض وريالا وديكو دوري دفاع عيد سوماليا حبيب كيف هو حكمي حرمان وخيانا فوري حبيب كيف هو حكمي حرمان وخيانا فوري وحن خرق ولا شراء حقق دلي ويلا لا todobaadkan waxaan ka hadli doonaa haddii weynaha awood leh oo galaado dadka gacanta u galay Itoobiya sanadaha badan xirnaa kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar xabsiga dhowr oo deegaankaasi ku yaala ayay galay naftooriyaasha la soo qabtay iyagoo dagaalamaya iyo kuwa kale laga soo qabtay gudaha dalka Soomaaliya waxana sidoo kale jira dad laga qabtay gudaha kuwaas oo lala xiriiriyo inay xiriir la leeyeen jamada Awlef dadka lala xiriiriyo arintaasi waxa ku jira haween u badan gabdho dayar iyo haween kale kuwaas oo tacadiyo lagu geysto inta ay xiran yihiin dibbanayaasha gara gacanta aadowga badidood waa la laayaa intooda badan waxay u geeriyoodaan jardilka ay ku furiyaan saraakiisha sheeye gacanta ku haysa haweenka gala xabsidaasi ayaa lagu ka caarimo ka baxsan binaadnimada waxaana ay maraan dhibaatooyin kala duwan haba ugu badnaadeen kufsi iyo dil handadaad joogta kuwaas ay ku fuliyaan saraakiisha gacanta ku haysa haweenadan waxay ka mid tahay gabdhaha sanadaha badan u xirnaa Itoobiya waxay ku sugan tahay xiliyaha qaxootiga dhadhaab halkaas oo ay muhiim biday inay ku noolaato waxay sheegtay in muddada ay xirnayd lagu kacay falal xanuun badan ayna u soo joogtay dhacdooyin xusuus ku reebay maxaa waa nala kufsanayay waa nala dilayay waa nala kufsanayay kufsiga u badnaa kufsiga ma hadlaysid adda dameerki lasoo gaadhay lasku kufsanayan baad adduunyada sideeda kalon baa tahay waa lagu kufsan mahayn dil kusoo dareeriya darbarkii lasoo bixay doodoo soo bixiya mid iyo nin lagua waa nala kufsanay kuwii lagu shubayay indhoole indhoole indhaha beesha in lagu gariiran gamxuu ku gariiran gamxuu saas ana markii lasoo daayay gamxuu saas bay lahayeen saas bay lahayeen ilaa oo layla ala baryo qardhaas lay dhigo culimo lay fadhiisiyo saas bay lahayn gacan anigoo saa u hargariida jeelkadiisa gacanta lay soo qabto tirada yaray ka soo baxa xabsiyada Itoobiya waxay ku soo baxaa siyaabo kala duwan suurtagalna ma siihan inay ku sii noolaadaan deegaankaasi waxay u baxsadaan dalalka dariska laha Soomaaliya waxaana sii maraan safarro dhib badan waxaaba dhacday inay ku baxaan safar lugta oo ay kaga baxaan deegaankaasi waa la xiray markii la xirayna gadaal oo culjeer waan kasoo goostay markaan kasoo goosteyna waan soo lugeeyay ilaa dowla Itoobiya waan soo lugeeyay marka loo qiyaasi kare dowla Itoobiya iyo dhagax burunta isu jiraan waa la garan karaa waxaan kuu intaa intaana dhamaawa qiyaasi karaan qof waxaan ahaa oon iska hagabsanayo oo iska socdo oo ruux markuu kusoo baxana ruuxaan waa diilayaado oo waan ka cabsanayo oo waan iska doomarayo inuu geedasho intaas ku gudbo maan ka carray xabsiga jirdil aada badan baan kala kulmay kolka dee aad iyo aad been la fahmay waa kasoo gaadhay jirkay waxaa ka muuqda titiinaday igu xidhayeen oo waxaan ku ura ay titiinadeynayeen waxaan ku adeenkiina way ila bixi jireen ciidda ay xambaarin jireen waxay odhan jireen dilaada ciidda intay igu xambaariyaan oo waxaan maxaa sharaabyadana soo gurguraan bay igu sawiri jireen waxay odhanayaan iyada oo dilaada ururk ana laftoo xusii wada yaan dilaa soo qabanay halka afkana way iga sharuutayn jireen waxaan ku adeen dhagaan way iga kufin jireen sankana way qabin jireen halka dee dhibaato aad u badan baa isoo gaadhay kolka naqaska igu dhigay gadaal adugu jeerku waan kasoo goostay haddan in la alaankan nafjid dil aada xun baa igu yaala waa kuwan haweenka waramaya dhibaatooyinka ay la kulmeen inta ay xirnaayeen waxay ku sugadhayeen xeryaha qaxootiga kenya halkaas oo ay ku haysato dhibaatooyin kala duwan ay ugu tabeen xarig silga ay ugu tabeen sida markaan ku jiray kur oo kooy iga tabeen afna haway tabeen waxay ahayd qoriga way binnadkiisa hore ay jirkayga la dhaceen gabdhihii markay na xireen ay meesha na geeyeen xabsiga ay qaarkood bay naasa ka gooyeen qaarkood bay silig ku tabeen qaarkood bay ku dhaba ka gooyeen lig bay ugu xireen marka geed bay iga soo luleen markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen markay ay u malayeen naftayga inay shoog qabatay ayay iga sii daayeen markay iga sii daayeen ayaa waxay ugu dhaheen maayahan ama waan ku dilayna ama hadda waxa la waxaanu kaa codsanno looye qoraal iyo maqaar yar kuma soo koobi karo dhibaatooyinka la kulmaan dadka gala gacanta Itoobiya inta waday qaybta labaad ee barnaamijka waxay la soo xiriiray dhalinyaro badan oo igala soo xiriiray dibadda sida dalalka Australia Canada Mareykan iyo Finland Sweden
kuwaasoo ii sheegay in qaar ka mid ah heladooda ay hadda u xiran yihiin Itoobiya isla markaasna aysan ogeyn waxa ay ku sugan yihiin nolol iyo geeri. Toddobaadka dambe waxaan xoogga saari doonaa saraakiisha u baxsada Soomaaliya ee laga soo qabto gudaha dalka loona gacan geliyay Itoobiya. Maxay tahay sababta loo soo qabto raggaasi? Maxaa ka jira wararka sheegaya in dadka Itoobiya loo gacan geliyay laga soo qabto Soomaaliya ku jiraan haween iyo caruur daayar? waxaan xiriir la samayn doonaa saraakiisha walaf ee ku sugan gudaha iyo dalka dibaddiisa. Toddobaadkan intaas ayaan ku soo koobayaa qaybta labaad ee barnaamijka. magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Kaxan, waxaan ahay saxafi madax bannaan oo deggan Koonfur Afrika.